ilaa afartan iyo toddoba xubnood oo ka tirsan al-shabaab ayaa lagu dilay howlgal <muchos> bartilmaameed a kuwaasoo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ee ciidanka nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada celdheer ee gobolka galgududa ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ayaa beegsaday howdka udhexeeya deegaanada bidaciisa iyo garile ee degmada celdheer halkaasioo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab waxaana halkaasi la sheegay in lagu dilay maleeshiya badan oo ka tirsan kooxdaasi iyadoo dhanka kalena la baabi'iyey fariisinkii al-shabaab ay isku aruursanayeen ee ku yaalday deegaano ka tirsan gobolka galguduudda sidoo kale inta howlgalka uu socday waxaa la burburiyey gaarin nooca soomaalida u taqaano leyla calaawi kaasoo la sheegay in al-shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo ay ku qorsheynayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada qalabka sida waxaana ciidanka la sheegay inay ku guuleysteen in ay dhagarta al-shabaab ka hortagaan sida i seegeen saraakiisha hogaamineysa hawlgalkaasi dhanka kale ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan oo sifena waxaay ka sameeyeen deegaanada xuseen cagey cali yabaal waxaana ciidanku ay ku guuleystay inay burburyaan goobo la sheegay in ay dhuumaaleysi ka dhiganayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab inta howlgalkaasi ay ku jireen ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay ku guuleysteen burburinta fariisimo muhiim u a al-shabaab oo in mudaa ay ku sugnaayeen waxaana la sheegay in al-shabaab goobahaasi ay si nabada isaga hayaameen iyadoo la sheegay in wax dagaala halkaasi uusan ka dhicin dowlada soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaartay howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab waxaana dowladda ka go-an sida ay sheegtay ciribtirka kooxda al-shabaab oo la sheegay in xilligaana dhibaato bacan ay ku hayaan dadka shacabka iyadoo dowladu sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan intaa-habaablaga saarayda oo dhananaabltshirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddobaiyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah